assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow halkaad naga daawanaysaan waa ls t v t v-ga qaranka ogaadeenya ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan daawadayaal barnaamijkeena maanta wuxuu ka kubnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray geeska africa warkii caalamka barnaamij goosgoosa weliba meesha waxaan ka maqnay kaalimihii sugaanta kolba intuu waqtigu nagu simo balse daawadeel intaa ka horeysa waxaad ku soo dhawaataan wararka madaxdiisii maleeshiyada al-shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada amison ay ku lahaayeen degmada buulamareer ee gobolka shabeellada hawse ee soomaaliya maxbuus soomaaliyeed oo si khalad ugu xidhnaa jalalka waddamada yurub oo loo ogolaaday lacag malaayiin yuuro ah dhammaan mcconon oo ah guddoomiyaha xisbiga axmaarada ee dhammaan ayaa sheegay oo xaqiijiyey inay xulufo wala yihiin iyaga iyo oromadu intaasi waxaad warka madaxdiisii haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii ofisan iyo wariya cabdiwaaxid guddoomiyaha ururka xabashada admo oo warfaahinta la hadlay ayaa qiray shakigii laga qabay in ay qowmiyadda axmaarada iyo oromadu isu bahaysteen kooxdii isu haysatay inay iyagu waddanka leeyihiin ama ay samaysteen waa kooxda t b l f dhammaana mukanan oo guddoomiyaha ururka admon ahna guddoomiya ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka etoobiya oo shir jaraa'id qabtay ayaa la weydiiyey sababta uu uga tanaasulay ama u joojiyey tartankii adkaa ee ugu dhexeeyey isaga iyo abiy axmed si uu u noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka etoobiya dhammaana mukanan oo hadda noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka etoobiya ayaa jawaab ku bixiyey waxaan u tanaasulay saaxiibkay axmed abiy oo aniga iga roon ama iga wanaagsan isla markaana awood u leh inuu xalliyo dhibaatada gaamuran ee waddanku uu ku jiro Hello and welcome. Would the world allow another Darfur? For ethnic Somalis living in the Ogaden region of Ethiopia, the horrors they face justify the comparison. Unfortunately, the violent separatist conflict in Ogaden is far from the media's eyes, and over 15 years has claimed tens of thousands of lives. It's an area of Ethiopia that's home to about 5 million people, mostly ethnic Somali nomads, located between Oromia to the west, the Republic of Djibouti to the north, Kenya to the south, and the Somali Republic to the east. And although it's a largely inhospitable area, it's rich in natural gas. A long and complicated colonial history has defined this area. The armed Ogaden National Liberation Front, or ONLF, resistance began in 1994 when they broached the idea of splitting from Ethiopia. The central government then imprisoned several Ogadani leaders and more recently labeled them terrorists, linking them to Al-Qaeda. But the escalation in fighting began in 2007 after an ONLF attack on a Chinese-run exploration field that resulted in the death of 74 Ethiopian guards and Chinese workers. Well, since then, the area has been sealed off by the Ethiopian army. The Ogadeni allege systematic assassination, torture, and rape at the hands of the Ethiopian soldiers. But the United States, which gives the country millions in aid, has remained mostly quiet on the issue as it considers Ethiopia its main ally in combating terrorism in the Horn of Africa. On today's show, we ask, is the conflict in the Ogaden region another Darfur? Remember, you can join our conversation with your questions and comments. Log on to livestation.com/AJE, enter the chat room, and you can take part. And we also welcome your phone calls on the show, too. For our discussion, we have three people who are more than aware of what's going on in Ogaden. In Ottawa, Canada, there is Fawzia Abdulkadir, an independent researcher and human rights activist who testified before the U.S. Congress on the situation in the Ogaden region. With me here in the studio is Gregory Stanton, the founder and president of Genocide Watch and president of the International Association of Genocide Scholars. Dr. Stanton served in the State Department for several years, where he drafted the United Nations Security Council resolutions that created the International Criminal Tribunal for Rwanda. Also with me in the studio is Ambassador David Shin, who was with the U.S. Foreign Service for 37 years, working in several embassies around Africa, including service as the U.S. Ambassador to Ethiopia. He's currently adjunct professor at George Washington University. I welcome you all to the show. Thank you. Ms. Fawzia Abdulkadir, if I could start with you there in Ottawa and ask this description or this comparison that's being made between Ogaden and Darfur, is there any realistic comparison?
I would say so. I think what has happened in the Ogaden, particularly in the last, since 2007, when all the international NGOs, such as the International Red Cross and Médecins Sans Frontières, were kicked out, is it has been closed off, and there is a heavy military sweeping operation that is killing civilians and everybody in sight. So there is definitely a hidden Darfur in the Ogaden case. Now, I know you've blamed both the Ethiopian government and the international community. In what way do you feel the international community is responsible? Well, they're not responsible, but there hasn't been a response to the fact that there is humanitarian crisis and human rights abuses. We have been writing about this since 1996, and recently Human Rights Watch has written a report titled Collective Punishment. There has been a UN humanitarian commission to check the crisis in terms of the people who are starving. It seems like there hasn't been a response and enough pressure on the Ethiopian government to open up this place. Okay. The region is closed off to media and everybody. Okay. Well, Dr. Gregory Stanton, if I could ask you, so what you've heard about what's going on in Ogaden? Well, we keep track of Ogaden, and we think it's one of the most likely places to explode into genocidal killing. One of the things a lot of people don't understand about genocide is that it is not an all or none thing. It builds up. And we think that the atrocities that are happening in the Ogaden region have genocidal implications. It's very clear that the Ethiopian army is carrying out mass atrocities. When the attacks seem to be really brutal, reading what's going on, why are this intense brutality? Why is it so vicious, in your opinion? Dr. Stanton. Well, one of the real early warning signs of genocide is when they close off an area so that no foreigners can see what's happening. Mm-hmm. They've done that. The next thing that they will do is essentially dehumanize the population by carrying out mass rape, killing all the men in villages. We've seen this in a number of villages. The Human Rights Watch report gives plenty of examples of that. One village, for instance, where at least 1,500 people were killed. I think that the atrocities have to do with terrorizing people essentially into leaving. The pattern is to when they discover major resources like gas or oil, to try to drive nomadic peoples off of those lands. Okay. I'll touch on some of these in a moment as well. Ambassador, it's good to have you with us as well, sir. Okay. Who do you hold accountable for what's happening? Quite frankly, I hold both sides accountable for what's happening. And going back to the question as to whether this is another Darfur or not, mm-hmm. I think it's very important to make a critical distinction. If one is talking about Darfur in 2003 and 2004, when things were really totally out of control, what is happening in the Ogaden today is nothing like that whatsoever. If one is talking about Darfur today, where you have basically low-level intensity conflict going on, then perhaps you could make a comparison. But it's a very critical comparison. And even though the government ultimately is responsible for what happens in its country, I think there have been abuses on the Ogadeni side too. Now, Dr. Stanton mentioned that the issue of reserves, or sort of resources there. How much is this an issue of the rich gas reserves in the area and control of those? I mean, is it a political one as well? It is, and it's both political and economic. It's quite true that there are significant natural gas reserves there. It's not possible to do anything with them at the present time because of the political situation in the country. But I think clearly the government in Addis Ababa on the one hand, and obviously the Ogadenis on the other, have great desire to make maximum use of these rich resources someday. Okay. Let's get a call in from Ahmed, who's been waiting patiently on the line from D.C. Ahmed, what would you like to ask? Hi, Riz. My question is, how can Western leaders stand with the leader of Ethiopia, Meles Zenawi, as they did during the G20 summit and in Lakula last month, while they ostracized other leaders like that of that of Sudan and Zimbabwe, Robert Mugabe? Okay.
Thank you. Actually, Ambassador, this is one for you, and it's an issue that the U.S. has had quite a confused role in the region, supporting one side on one hand, you know, supporting the Ethiopian government on one side and before supporting the Somali government. To what degree is that causing part of the problem and the confusion? Well, I think you were quite right in the opening cut to indicate that the United States has been relatively quiet on the Obadani question. As I say, I don't compare it to what happened in Darfur in 2003-2004, so there is a very important distinction between the two. But one could argue that this is an issue about which more should be said. Part of the problem is getting the facts. The area has been cut off, and foreigners can't go in there, and it's very hard to know what the real facts are of the situation. Okay, Ali is on the line from the UK. Ali, what would you like to ask? We know that we are, as Ethiopian Somalis, we are very much contented with the administration, and we feel very safe, and we are very much, we've got a lot of development so far under the EPRDF, and this issue, did you people consider that there is a group behind the whole scenario which is causing instability in the area? Like the Eritreans and other groups. Otherwise, we know that we have reached a lot of development. Okay, Ali, I presume you're referring to the ONLF. No, I mean not the ONLF. I mean the ONLF are being supported by other groups like. The Eritreans and some other people. Yeah, that's what we know. Let me put this to Fawzia Abdul Qadir. The comment Ali is making is that perhaps there's a lot of interference here, which is complicating the situation, that there has been development for the Ogadanis. I would have to respectfully disagree with that. We need to really underline the fact that historically, Somalis have been always marginalized in Ethiopia. This is not something that started with the current regime. They have been always marginalized. However, the current regime has escalated the number of civilians that are being jailed constantly, the number of people that are being tortured, and the number of women that are being raped constantly. And I would have to also highlight a similarity to Darfur, where this current regime has created a parallel security structure outside of the federal security structures and recruited militias for this region. This is a region that is heavily militarized, and now we have militia like the Janjaweed raping at random, killing people, jailing people. There are jails named the Ogaden jails that are people being taken to. Young 15-year-old girls are being raped, gang raped. Grandmothers are being gang raped. This is something that has not been seen before. Okay. So I would have to disagree with the caller who said there is development. We've got a caller from...
diyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa gobanima negato kunwalote duniduyo nolosheeda akhiro intay intay najax maqantahay nacabkiyo gumaysiga nabadiyo wanaag waleena madhex marao umanaxowiyaana intay intay najax maqantahay nacabkiyo gumaysiga nabadiyo wanaag waleena madhex marao umanaxowiyaana badkiyo saxan saday naqiyado nawaxiga arliga yaga laxligu la yimidiyo nusqan suuliyaanahay ayaxiil nabadkiyo saxan saday naqiyado nawaxiga arliga yaga laxligu la yimidiyo nusqan suuliyaanahay waxaanahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo waxaanahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo gobannimo u nuurto niyad biraana haysto naxariis u gelin cadow waxaanahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo waxaanahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo gobannima u nuurto niyad biraana haysto naxariis u gelin cadow intay intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga labadiyo wanaag waleena madhex marao umanaxowiyaana intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga nabadiyo wanaag waleena madhex marao umanaxowiyaana intay intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga nabadiyo wanaag waleena madhex marao umanaxowiyaana waa aniga oo ah Amin Xaqdoon iyo barnaamijkii xanuunka jeel ogaadeen iyo waxaan xaadirka u ahaa barnaamijkan oo aan ugu magac daray xanuunka jeel ogaadeen iyo waxaan xaadirka u ahaa waa dhacdo iyo taariikh aniga shaqsiyan soo martay oo aan rabo in aan gaadhsiiyo bulshada Soomaalida ogaadeen iyo bulshada Soomaaliyeedba waxay ahayd sannado xanuun leh sannado xanuun iyo murugo badan run ahaantii oo aan ku jiray xabsiga jeel ogaadeen
oo ay gumaysiga Ethiopia ka sameystay waddanka Ogadeniya. Waxay ahayd taariikh madow oo ay soo martay. Waxayna ahayd mid aan dib u xusuusan doono in badan naftayda ama qalbigaygana in badan ku sii jiri doonta. Waxayna ahayd dhibaato joogta oo ay shacabka reer Ogadeniya kula kacayeen ciidamada gumaysiga Ethiopia. Haddaba barnaamijkan xanuunka jeel Ogadeniya waxaan xaadirka u ahaa. Waa barnaamij haddii alla yidhaahdo aan aan ka soo gudbin doono maalin kasta. Haddaba halgamayaal, walaalayaal, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan yar idinla wadaago sanado xanuun badnaa oo aan soo galay kuna jiray xabsiga jeel Ogadeen ee ku yaalla magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ee dalka Ogadeeniya. Barnaamijkan qaybtiisii hore ama qaybtiisii koowaad waxaan kaga soo sheekeeyey sida la ay qabtay iyo xilligii la ay qabtay iyo waqtiga ay ciidamada Ethiopia ay kaxaysteen xaafadda ama guriga naga aniga oo arday ah. Qaybtan labaad ee barnaamijka xanuunka jeel Ogadeeniya waxaan xaadirka u ahaa. Waxaan kaga hadli doonaa dhibaatadii ama ciqaabtii jeel Ogadeen iyo sidii dadka loo ciqaabi jiray. Run ahaantii haddii aad maqashay un jeel Ogadeen hase ahaatee aadan wax fikira ka haysanin qaab ahaan iyo jeel Ogadeen waxa uu yahay, waxaan rabaa inaan idinka xaqabtiro inta Ilaahay iga garansiiyo. Jeel Ogadeen oo ah jeel ciqaabeed ciidanka gumaysiga Ethiopia iyo xukuumadda TPLF ay ka samaysatay waddanka Ogadeen iyo gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxa weeyaan waa xero ciqaabeed oo loo samaystay dadka masaakiinta ah ee shacabka in lagu dhibaateeyo laguna ciqaabo. Waana meel run ahaantii loo samaystay ciqaabta jirdilka, laynta iyo gabadfalka shacabka Soomaaliyeed ee waddanka degan. Run ahaantii haddii aan qodobka koowaad ee run ahaantii maanta aan barnaamijka idinku talagalay aan gudagalo, waxa weeye waa sidee ciqaabta jeel Ogadeen, maxaad ka og tahay ciqaabta jeel Ogadeen, sida loola dhaqmo shacabka Soomaaliyeed ee waddanka degan, shacabka Soomaalida Ogadeen iyo waddanka degan sida loola dhaqmo, maxaad ka og tahay? Run ahaantii jeel Ogadeen waxaa ka mid ah qaab nololeedkiisa ama run ahaantii qaab dhaqanka jeel Ogadeen. Jeel Ogadeen markaad gasho ama run ahaantii lagu geliyo waa xero ciqaabeed, waxaana ka sheekeyn karaa ama run ahaantii garwaaqsan karaa oo keli ah ruuxa arkay ama run ahaantii galay. Runtii waa la isciqaabaa, waxaa la isciqaabaa ciqaab adduunka midda ugu xun. Run ahaantii tira ahaan dadka ku xidhan jeel Ogadeen, anigu waqtigii aan kasoo baxayay waxaanu ahayn 19,000 baanu ahayn, laakiin annagoo waqtigaas wuxuu Ilaahay naga soo daayay 1,200 meelahaas aanu ahayn baanu malayn, tira ahaan qiyaastii meelahaas aanu dhannayn. Laakiin dadka ku jira rag iyo haween marka la isku daro waa 18,000, 19,000 ilaa 20,000 kama yara. Qiyaas joogto ana ma laha, waxaa laga yaabaa in intaasoo 100 la keeno, haddana habeen dambe intaasoo 100 la dilo. Ma laha qiyaas go'aan, ma laha oo jeel Ogadeen run ahaantii lagu qiyaaso, leana ruuxa dhex jooga xataa ma qiyaasi karo, wuxuusan ku qiyaasi karin. Waa meel dadka run ahaantii la laynayo oo 24 saac inta macnihii gaajada u dhimanaysa iyo inta jirdilka u dhimanaysa
iyo inta run ahaantii u dhimanaysa garaacitaanka u dhimanaysa ma ahaane inta macnihii iyagu ay laynayaan ciidamada gumaysiga Ethiopia iyo jawaasiista xunxunka ah meesha jooga ay laynayaan ama ciidanka macnihii militariga Ethiopia inta habeenkii la baxo uu laynayo ayaa ciidda ka badan marka ma laha qiyaas go'an wax go'an oo lagu qiyaasana ma jiro hase ahaatee run ahaantii waa inahaas marka runtii jeel ogaadeen run ahaantii jeel ogaadeen waa jeel ciqaabeed runtii la oran karo waa meesha adduunka ugu ciqaabta badan weeye waa meesha adduunka ugu ciqaabta badan weeye runtii habeenkii markaad run ahaantii aad jifto waa lagula soo bixi waxaa ka mid a qaabasha laysu ciqaabo meel waxaa jirta dhagax jagaagaca la waray oo dhagax jagaagaca lagu goglay meesha dhagaxa jagaagaca lagu goglay inta maryaha lagaa saara beerka lagu saari guraday kaagaga tumanayaan runtii waxaa jira dad badan oo run ahaantii markii sidaa loo galay feedhahu jajabeen kadib sidii halka ku geeriyooday run ahaantii way shahiideen baan odhan karnaa dadkaasi saas ku shahiiday runtii waxaa jira godad yaryar baa jira baraagay barkada yanyan oo la sameeyo oo la sibdhiyo oo biyo lagu shubay baa jira barkadaha biyaha lagu shubay dharka inta lagaa saaro runtii waxaa baraagaha yaryarka ah ee biyaha lagu shubay baraagtu waa god yar oo ku qarinaya adig ku qarinaya weeye ilaa iyo meelahaas qaar garbahay kuu joogi qaar miskahay kuu joogi qaar dhuuntay kuu joogi waa lagugu dhex ridi intaana biyaha lagugu dhex ridin ka hor waxaa jirta meel dhiiqa ah oo run ahaantii jeelka dhexdiisa ahoo maalin kasta lagu shubo biyo lagu shubo oo la dhiiqeeyo meeshaa dhiiqadaa lagu soo gelin dhiiqadaa galgala lagu odha maryaha lagaa saaro adiga oo maryihii lagaa bixiyey oo dhiiqadii meeshii dhiiqada ahayd soo galgashay oo wada dhiiqa ah oo ay aad kuu qooyeen oo ay ku jirdileen oo ay ku garaaceen oo macnihii dhiiqadii intaad ku galgalatay kadib lagu jir dilay oo lagu garaacay waxaa lagu garaacayaana waxa weeye waa maxay ahaydey budhad waa qoolal miici ah waa bakoorado iyo adugu qalab adag oo macnihii ay u samaysteen habeenada qaarkood waxay soo qaataan oo dadka inta badan dadka dhinta waxay ku garaacaan garaa'id bay ku garaacaan bahalkan guryaha lagu dhisay ee garaa'idka la yidhahay dadka aad ugu garaacaan waana dadka ugu badan ee macnihii dhinta ee jirdilka u dhinta waxyaabaha macnihii ay u dhintaan waxaa ka mid a garaa'idka garaacitaankiisa leanna garaa'idku waa bir weeye waa bir aad u adag weeye birtaasi haddii laba jeer lagugu dhufto oo macnihii meelahan jirka kale haddii lagaga dhufto waxaaba laga yaabaa inay macnihii aad habeenka aadan u dhimanin laakiin de waqtiya dambe dhaawaca dad badan ay u geeriyoodaan laakiin haddii madaxa iyo meel halisa uu kaaga dhaco kolkaaba halkaas bay run ahaantii anigu garanaysaa bay naftu kaaga baxaysaa marka dad badan bay saas naftu kaga baxday marka runtii dad badan bay saa yay saas naftu kaga baxday waxaa kale runtii marka meesha marka meesha lagu soo gelgelsiiyo meesha ee lagu garaaco ee lagu jirdilo run ahaantii aad lagu dhibaateeyaa waxaa lagugu ridi si aad ugu barido biyaha biyaha barkada lagugu ridi biyaha barkada markaad habeenkii oo dhan ku jirto adigoo caag noqday caag oo meesha haddaad intaad soo qaado bir haddaad soo qaado aad saa isugu muddo uusan jirkaagu una dareemayn oo caag noqday baa lagaa soo saari markaa dad bay halkaas wadnuhu istaagayaa marka barkadaa lagu dhex rido dad ba wadnuhu istaagayaa marka dadka oo wadnuhu istaagayaana meeshii way qabowdahay ruuxii waa la soo jirdilay waxaa laga yaabaa inay gacani jaban tahay inuu lug jaban yahay inay macnihii feedhuhu jaban yihiin inuu madaxu jaban yahay marka runtii dadba wadnuhu istaagayo godkii laga soo saaray iyagoo meyd ah meeshii biyaha dadbaa laga soo saaray iyagoo meyd ah meesha biyaha waxaa laga yaabaa haddiiba keligaa lagugu daynayo inta keligaa lagugu dhex rido lagugu daynayo run ahaantii inunbay nifaas noqon lahayd ilaa saddex ruux ama laba ruuxo kale oo sida adii oo kale loo soo jirdilay oo loo soo garaacay oo dhiigu ka falaqlaynayo oo qaar madaxu jaban yahay qaar gacantu jaban tahay qaar dhabarku jaban yahay baa lagugu soo tuuray marka meeshu runtii markaad
qiyaastii ruux bay caadi u qaadi kartaa, laakiin laba ruux mise saddex ruux baa sida macnihii gadbada oo kale baa lagu rasayn, biyihii kor bay usoo baxayaan. Marka markii dee hoos la idin geliyo, biyihii kor bay usoo baxayaan. Marka waxaaba laga yaabaa inay macnihii biyuhu intay ku goro maraan aad hafato oo saa aad ku dhimato, ama adiga run ahaantii sakarad ahoo macnihii kooma ku jira oo silasilqa aan lagaa soo saaro. Marka dhibaatada run ahaantii jeel ogaadeen lama soo koobi karo, hal nuqulna laguma soo koobi karo. Waxaa kale oo run ahaantii ka mid a ciqaab ciqaabeedka laysu ciqaabo jeel ogaadeen. Maalinkii oo kale cadceed baa lagu geyn, habeenkii markaasaa meesha qabow lagugu daayo, maalinkiina cadceed baa lagu keeni. Barnaamijkayga hore aan kusoo qaaday, maalinkii cadceeda lagu keenayo ama cadceeda lagu keenayo ma aha mid aad iska fadhiisanayso, laana meel cadceeda inta lagu keena layskama kaa fadhiisinayo. Waa lagu soo qaadi aroortii xagga ay cadceedu kasoo jeedo, ama cadceedu ay aroortii ay kasoo baxayso barqankii, yaa indhahaaga iyo laabtaada loo jeedin, intaasaa lagu jiifiyo. Saasaa lagu gegi oo geeda yaryar oo macnihii meesha ay ku garaaceen iyo bira yaro meesha ku garaaceen bay lugta kugu xidhayaan, gacanta way kugu xidhayaan, lugahaaga iyo gacmahaaga midda meel bay u xidhayaan. Adigana run ahaantii laabtaada iyo indhahaaga waxay ku jeedinayaan cadceeday ku jeedinayaan, si macnihii ay cadceedani ay kuu damaqdo. Dee leanna waad garan kartaan ruux cadceed duhur joogta laabtiisa iyo indhihiisa loo duwey, inta run ahaantii anima garanaysaa ay ciqaab iyo xanuun maraysa waad iska garanaysaan. Runtii galabtiina sida oo kale waa lagu bedeli, marka cadceedu wareegto dhinaca kalea lagu bedeli, habeenkiina bahashii baa lagugu soo xarayn meeshii qaboobeyd. Marka ruuxa kolkaaba waxaa suurtagal ah, kolkaaba waxaa ku dhufanaysa, dhaxan baa ku dhufanaysa, ruuxaas kolkaaba saasu ku dhimanaya. Intaasoo dhan run ahaantii ma aha laguguma daynayo, adigoo cadceedii jiifa haddana lagu garaaci, kolba koox wayaana abaa kuu iman oo kuwa xunxun oo dabaqoodhihiina run ahaantii ayag taagtaagan yihiin. Waxaa xusid mudan kuwa maanta jigjiga jooga ee dabaqoodhiga ah ee run ahaantii ducfigiihi, waxaan odhan karnaa waa dadka keliya nolosha ka dhacay shacabka reer ogaadeen, iyo run ahaantii taariikhdaana xusi doonta dadka dadkooda saa u dhibaya ag taagan yihiin. Marka runtii waxaan leeyahay ilaahay ha soo hadeeyo kuwa xunxunka ah ee macnihii wayaanaha ag taagtaagan dadkooda saa u dhibaya. Marka runtii waxaa xusid mudan marka saa marka lagu ciqaabo. Sida oo kale waxaa jirta guryo loo samaystay ciqaabta jeel ogaadeen, guryaha ama hoolasha ku yaala ee dadku galaan, ee macnihii dadka lagu xareeyo, ee dadka lagu ciqaabo, ee dadku macnihii ay ku jiraan, waa 20 hool weeye, 20 guri weeye. Laba guri oo ka mid aho, midna la yidhaahdo guriga saddexaad, midna la yidhaahdo guriga sideedaad, waa labada guri ee dadka lagu ciqaabo weeye. Waa labada guri ee loo samaystay ciqaabta dadka. Run ahaantii ciqaabtu marba mar bay run ahaantii kasii xoog badan tahay, marba mar bay kasii run ahaantii xanuun badan tahay. Guryahaasi waa hool, hoolku guri kastaa wuxuu leeyahay qolal yaryar baa kusii dhex yaalla. Qolalka yaryar ee run ahaantii guryaha kusii dhex yaalla waxaad arkaysaa qolkii taagnida, qol taagnida loogu talagalay oo ruuxa run ahaantii saa loo taagayo. Ruuxi isagoo taaganba waxaa loogu shubayaa biyo. Qolku meel aad saa uga yar tallaabsatu leeyahay oo afaafka ah, halka macnihii albaabka ah, wuxuu sida oo kale run ahaantii malaha ilaa 3 jeergaan 4 jeergaan oo biyo ah uu qaadayaa. Marka biyahaasaa run ahaantii yaa lagugu shubi, qolka biyahaasaa lagugu shubi, waa taagnaan, saasaad u taagnaan, fadhi ma jiro, ma fadhiisan kartid. Marka runtii waxaa sida oo kale run ahaantii jira qol koronto leh. Qolkaa korontada lehi ilaa afaafka laga galo kulligii korontaa ku xidhan. Korontadaa ku xidhan baa markaa inta dharka lagaa bixiyo oo kabaha lagaa bixiyo yaa qolka gal lagu odhani. Sidaadaad afaafka uga gashaa korontadii lagu taaban, dhinaca afaafka ugu horeeya korontadu intay kaasoo qaaday derbiga kugu dhufani. Derbigu haddana inta kusoo celiyo guriga gebigiisa waa koronto weeye. Derbigu inta kusoo celiyo yaa derbiga albaabka agtiisa kugu dhufan. Waxaa laga yaabaa 4 jeer markaa derbiga ku dhacdo inaad
gebigaaguba aad kooma gashaa laga yaabaa, dadka qaar bay saan naftu kaga baxdaa, qaar baa saa ku dhinta. Sida oo kale run ahaantii waxaa jira meelo boosoneer ah jira. Meesha boosoneerkiihi waa meel run ahaantii dadka qaar lagu rido weeye. Meesha boosoneerkiihi waa kaadidii saxaradii dadka ururtay weeye. Kaadidii saxarada dadka ee ururtay waxay noqotay kimiko, ama run ahaantii waa aalad waxay noqotay, haddii macnihii ay saa kuu taabato jirkaaga ay taabato ku googoynaysay noqotay. Marka middaasi waa ta ugu daran weeye, leanna saxaradii iyo kaadidii meesha run ahaantii anigu garanaysaa ay maxaabiista oo dhan oo run ahaantii meel la fadhiisiyey oo lagu ururiyey weeye, waxay noqotay kimiko. Dadka qaar bay ku dhex ridaan, qaar bu dadka macnihii jirku ka carari, duubku ka carari. Dadka qaar baad moodi inuu run ahaantii anigu garanaysaa jirkoodu wada baras yahay baad moodi. Run ahaantii waa ruuxa dibkii uu ka siibmay weeye, meeshaasaa lagu dhex riday. Marka ciqaabta jeel ogaadeen run ahaantii aad iyo aad bay u fara badan tahay, aad iyo aad bayna runtii ay u xanuun badan tahay. Runtii waxaa aniga shaksiyan run ahaantii anigu garanaysaa aan aad iyo aad u xusuustaa, oo run ahaantii aan in badan maskaxdayda kusoo noqnoqota, intaas oo macnihii dhalinyaro ah, intaas oo macnihii aabayaal ah oo Soomaaliyeed oo reer ogaadeenya ah, oo run ahaantii hortayada lagu toogtay, oo hortayada lagu gowracay, oo hortayada lagu deldelay. Waxaa jira sida oo kale qaab ciqaabaadka jeel ogaadeen waxaa ka mid ah waxay sameeyaan bacaha la yidhaaha bac qararafta. Waa bac run ahaantii bacahan raashinka lagu shubto oo ka mid ah, waxaa lagu shubi basbaas. Basbaaska marka lagu shubo, ruuxa waxaa loo gelini kurka, halkaa kurkaa lagaga xidhi. Sidoo kale basbaasku run ahaantii isagoo ingegan oo bacda lagu shubay iyo isagoo in biyaha ku dhex dareen qooyeen, labadaba way sameeyaan. Bac biyo lagu shubay baa basbaas lagu mili, kurkaa lagu gelin, hoos baa lagu foorrin, kurkaa lagu gelin, waa lagugu xidhi, waa lagugu adkeyn, waa lagugu xidhi. Basbaaskii yaal qaadanaysaa, dhagu wuu kaa geli, afkana wuu kaa geli, sankana wuu kaa geli. Marka dadka qaar waxaa jira run ahaantii anigu garanaysaa basbaaskii awgii macnihii indha beelay baa jira, oo run ahaantii anigu garanaysaa indhuhu uu macnihii uu gulubka gutay. Basbaaska waxaa lagu dari mid sidoo kale wax sunca lagu dari haddii la doono ruuxa run ahaantii anigu garanaysaa la rabo inay kolka aysaa ku dilaan. Run ahaantii anigu garanaysaa kolkaaba inaysaa ku dilaan ay rabaan wax kale oo macnihii kiimika ay ugu dhex darayaan. Sunta macnihii jiirka oo kale, sunta jiirka iyo basbaas iyo wax kale isku qasayaan, bacday ku shubayaan, kurkay kuugu xidhayaan, kolkaaba waa qaadan, ruuxu wuu dibiri uun saasuu ku dhimani. Marka saaxiibo badan Ilaahay ha u naxariisto oo saas ku shahiiday baa run ahaantii anigu garanaysaa ay garanayaa, gabdho badan oo saas macnihii ku shahiiday baa run ahaantii aan garanayaa, dhalinyaro badan oo reer ogaadeenya ah oo run ahaantii masaakiin oo aan waxba galabsanin, oo hooyooyinkood iyo aabayaagood laga soo akaxaystay, oo run ahaantii habeen madow inta laga soo kaxeeyey halkaa la keenay, oo haddana run ahaantii anigu garanaysaa ay sidaa ku dhintay, oo ilaa hadda run ahaantii dadkoodii aysan ogeyn baa jira. Runtii waxaa xusid mudan jeel ogaadeen ciqaabtiisa ka sakow waxaa markasta ka dilaaca cudurro, waxaa markasta ka dilaaca run ahaantii shuban biyood. Waxaa jirtay 2013 mar shuban biyood uu ka dilaacay. Markaa waxaa dhintay dad aad iyo aad u fara badan. Biyaha run ahaantii jeel ogaadeen loo keenaya ee shuban biyoodka dhalinaya waxa weeyaan waa biyaha la yidhaahdo meesha gidhibka la yidhaahdo, biyaha laga soo dhaamiyo weeye. Meesha gidhibka la yidhaahdo dadka dhinta, dad badan oo run ahaantii reer ogaadeenya ah oo meesha ku shahiiday oo gidhibka lagu tuuray baa jira, oo ilaa hadda gidhibka ku jira maydkoodii. Biyaha marka maydka lagu dhex tuuray baa laga soo qaadayaa, dadkii marka maxaabiista ah baa loo keenayaa macnihii meesha joogay. Dadkii maxaabiista ah marka loo keeno kolkaaba shuban biyood baa ku dhacaya. Haddii macnihii biyuhu ay soo tufaan, dadka siyaabo badan buu macnihii waraabuhu uga qaataa meeshaas. Marka run ahaantii dadka agagaarka jigjiga ku nool iyo dadka jigjiga jooga intuba run ahaantii anigu garanaysaa si toosa bay ula socdaan, si toosa bayna u ogyihiin. Ruuxii damiirlihi si toosa buu u ogyahay. Kuwa run ahaantii aan
aan damiir lahayn oo aakhariyo adduunka toona aan kala ogeyn mooye dadka macnihii bulshada reer ogaadeen iyo shacabka reer ogaadeen iyo meesha ku nool si dhaba bay u ogyihiin run ahaantii marar badanna run ahaantii aad iyo aad baan u jeclaa inaan shacabka reer ogaadeen iyo aan run ahaantii aan uga digo biyaha gidhibka oo ah meesha lagu tuuro meydka laga soo qaado jeel ogaadeen run ahaantii shacabka reer ogaadeen iyo waa inay run ahaantii ay iska ilaaliyaan biyaha gidhibka waa meesha run ahaantii lagu tuuro ee lagu dhex tuuro badanaa meyd badan oo laga soo qaaday jeel ogaadeen oo lagu dhex tuuray oo xaqiiqa ahoon ognahay baa jira marka walaalayaal run ahaantii shacabka reer ogaadeen iyo waxaan leeyahay biyahaas gidhibka ee meesha lagu xidhay meesha run ahaantii aniga garanaysa ay ku jira naxariis la idinkuma xidhina dadkiina lagu gumaadaa dadkiina run ahaantii aniga garanaysa ay meydkooda leen kaga qaryaayo lagu tuuraa marka runtii waxaan leeyahay ka digtoonaada marka runtii waqtiga 2013kii ahayd waxaa jiray dad badan oo u geeriyooday run ahaantii waxaan xusuustaa wiilkii aniga ila hurday yaa wuxuu go'ay 6 habeennimo dambe run ahaantii wiilkaasi jirdil buu u dhintay waxayna ahayd waqti jeelka aan macnihii wax nafaqa iyo wax cunto la keenin muddo 8 cisho bay ahayd muddo 8 cisho wax nafaqa iyo wax cunto ah iyo wax run ahaantii haba yaraatay ee soo galay uusan jirin halhal yaroo dhaabo oo la keeni jirayna la jaray xaaladdu run ahaantii aniga garanaysaa ay noqotay ay sig noqotay marka waxaa dhintay dad badan baa dhintay dadku markay biyihii ay cabeen biyihii caloosha sii dhex mareen dadkii hor iyo daba unbay noqdeen sidii bay run ahaantii aniga garanaysaa dad badan baa sidii ku geeriyooday muddada 7 cisho iyo 7 dambe oo ka dambeeyey dadkii dhintay qiyaas aniga intaan ogaa 60 iyo dhowr ruux bay ahaayeen oo run ahaantii meesha ku dhex dhintay 60kii dhowrka ruux ee meesha ku dhex dhintay ruuxii isagoo jirdil qabay oo run ahaantii laga yaabo feerhu inay jajabnaayeen jirdil qabay haddana hadduu macnihii 3 waqti ama 4 waqti ama 5 waqti ama 6 waqti unan run ahaantii afkiisa unse waxba gelinin dee naf kuma sii jirayso marka runtii dad badan baa saa ku dhintay wiilkii aniga ila hurday 6 habeennimo go'ay 6 dambe isagoo meydu run ahaantii aniga garanaysa ayaan go'yar oo khafiif aan wada huwanayn go'yar oo khafiif aan wada huwanayn go'i aan wada huwanayn markuu noolaa sidii baan u wada huwanayn run ahaantii ilaa aroortii run ahaantii ilaa 3 maalmood oo dambe meydkii yuu bartii yaalay anigana aan bartii seexan jiray laana meel kale oo aan u kacaa ma jirto meesha aan seexdaa waa halkaas meesha aan dhinaca inta yareen hurdada haysto ama inta yareen run ahaantii aan fadhiyo meesha yareen fadhiya inta yareen macnihii aynay ciqaab igu soconin meesha aan fadhiistaa waa halkaa saaxiibkaygii ila fadhiyey wuu shahiiday halkiibuu run ahaantii aniga garanaysaa ayuu yaalaa meydkii lagama qaadin halkii 3 maalmood buu meydkii ag yaalay intaasoo run ahaantii aniga garanaysaa kale oo saaxiibaday ah oo run ahaantii dhalinyaro iyo aabayaal reer ogaadeen iyo aabaa run ahaantii saasoo kale aan u aragnay iyagoo macnihii dhintay intaasoo gabdhood baa run ahaantii hordayada lagu toogtay ciqaabtu run ahaantii ragga iyo dumarku way sii kala xun yihiin wayna sii kala daran yihiin haddii aan soo qaado dhinaca dumarka dumarka derbi yar baa noo dhexeeyey laakiin waxba iskagama kaaya daahsanayn oo run ahaantii si dhab ah ayaan u arkaynay si dhab ah baan run ahaantii aan u ogeyn kolba xaaladda macnihii ay ku sugan yihiin gabdhaha reer ogaadeen iyo ay ku jira jeel ogaadeen runtii habeenkii waxaad maqlaysaa dhawaaqa gabdhaha reer ogaadeen iyo ee halkaas ku jira runtii 24 saac waxaa ku socda dil iyo kufsi joogto ah waxaa jira gabdho meesha ku uuraystay oo meesha ku dhalay ilaa haddana run ahaantii ilaahay qaar badan u ka soo daayey oo macnihii caruur cid alla wax allaale waxay yihiin aan la garanayn haysta ayaa jira ilaa hadda gabdho badan gabdhaha dhawaaqooda habeenkii run ahaantii waxaad ka maqlaysaa marnaba kama fadhii karaysid gabdhaha dhawaaqooda iyo macnihii oohinta ka baxaysa jirdilka aan annaga qabna kase kow iyaga waxaa u dheer kufsi baa u dheer 24 saac waa la kufsanayaa 24 saac waa la dilayaa run ahaantii sida ay markasta kula wadaagayaan gabdhaha macnihii kasoo baxay annagana aan markasta ogeyn markastana run ahaantii aniga garanaysa aan arki jirnay waxaa loo sameeyey firaash la yidhaahdo firaashka xogta
furaashka xogta waa run ahaantii gabadhu gabdhaha reer ogaadeen iyo waa gabdho geesiyaal ah, waa gabdho run ahaantii aad iyo aad u karaan adag, waana gabdho runtii geesinimo ku suntan tahay. waxaa jira oo loo sameeyey furaash la yidhaha furaashka xogta, furaashkaasi waa ka lagu kufsado weeye, waa ka lagu kufsado ee gabdhaha lagu kufsanayo weeye, ee lagu jirdilayo, ee lagu garaacayo, ee lagu ciqaabayo weeye. Marka runtii waxay ugu magac dareen wayaanaha meesha jooga iyo kooxda macnihii xunka ah, macnihii u adeegta isa ka dhowrta wayaanahan markay gabdhaha kufsanayaan. Runtii walaalayaal, waxaan run ahaantii aan idiin sheegayaa, gabdhaha reer ogaadeenya, gabdhaha walaaladeen ah, gabdhihii sharafta lahaa, runtii gabadha ama ninka reer ogaadeenya ah ee dabadhilifka ah ee xun ee ninka tikrayga ee kufsanaya ag taagan ee arkaya, run ahaantii gabadhii walaashii ahayd oo uu nin tikray ee kufsanayo isaguna ka tikrayga ah ilaalinaya, ee gobonimo doonka ONLF ka ilaalinaya inuu macnihii ay xabad ku dhuftaan, maxaa intee in la-eg buu rajo leeyahay baad u malayn? Runtii aan u ducayna ilaahay inuu soo hadeeyo. Lama odhan karo, waa dad run ahaantii sida dadka caadiga ah u nool baa, waa dad sida dadka caadiga ah u nool, lama odhan karo. Waa dad run ahaantii duloobay oo dhintay weeye, marka ilaahay ha soo hadeeyo baan leenahay. Inkasta oo run ahaantii ay yihiin, haddii aan nahay shacabka reer ogaadeenya ee geesiga ah iyo shaqsi kasta oo macnihii reer ogaadeenya iyo jabhadda gobonimo doonka Soomaaliyeed, jabhadda gobonimo doonka ogaadeenya, jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya, cidda ay xoreynaysaa waa kuwa weeye, cidda ay xoreynaysaa ee run ahaantii ay u halgamaysaa waa kuwa weeye. Marka runtii waxaan markasta aan run ahaantii bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaalida ogaadeenya baan ka codsanayaa in runtii ilaahay loo baryo, inaan ilaahay run ahaantii aniga garanaysaa aan uga barino inuu ilaahay soo hadeeyo kuwa xunxunka ah, daciifka ah, run ahaantii tikrayga u daba dhaqaya, tikrayga daba taagan. Marka runtii marka gabdhaha run ahaantii ciqaabta ku socotaa waa saaso, waa aad iyo aad bay u fara badan tahay, waana mid run ahaantii aan la soo koobi karin weeye. Marka run ahaantii waxyaabaha ugu badan ee runtii xusuusta mudan waxaa ka mid ah meesha loo samaystay ama meesha ay ugu magac dareen furaashka xogta oo ah meesha ay gabdhaha ku kufsadaan, waa meesha ay gabdhaha ku kufsadaan weeye, waana meesha run ahaantii gabdhaha ay run ahaantii ay ku duleeyaan, ay run ahaantii sida xun ay ugu bahdilaan weeye. Waa run ahaantii sida oo kale waxaa jira waqtiyo ay dadka soo ururiyaan meel waxaa la jira matrig la yidhaahdo, meesha matrig la yidhaahda waa meel dadka ay isugu soo shiriyaan, ay isugu soo ururiyaan weeye. Meesha marka ay dadka isugu soo ururinayaan waxay run ahaantii geysanayaan gaboodfal aad iyo aad u fara badan. Gabdhaha inta lasoo qaado ayaa lagu horjiidi, waa la idin horjiidi. Run ahaantii gabadhii oo bilaama sara oo lagaba yaabo dharka in laga bixiyey baa la idin horjiidi. Waxay sidaas u samaynayaan runtii gumaysiga Itoobiya iyo ciidanka gumaysiga Itoobiya oo ah kuwa gaboodfal markasta shacabka reer ogaadeenya la dultaagan. Waxay saas u samaynayaan inay macnihii bahdilaan shaqsiga gobonimo doonka ah ee meesha ku xidhan, inay run ahaantii ay bahdilaan shacabka reer ogaadeenya meesha kusoo ururiyeen, ruux meeshaa ka baxay oo meeshaa arkayna inuusan dib unan run ahaantii anima garanaysa ay hambigiisa unan uga helin inuu iska celiyo. Marka markasta waxay rabaan shacabkan meesha ay kusoo ururiyeen, intaa la-eg maxluuqaadkan intaa la-eg meesha kusoo ururiyeen, inay run ahaantii ay bahdilaan. Waxaan markasta marka aan run ahaantii aan ugu baaqayaa saaxiibadaydii qaaliga ahaa, saaxiibadayda qaaliga ah, shacabka reer ogaadeenya ee geesiga ah, dhalinyarada reer ogaadeenya ee geesiyaasha ah, gabdhaha iyo hooyooyinka reer ogaadeenya ee birlabka ah, inaad markasta aad sii laba jibaartaan halganka aad ugu jirtaan raadinta xaqa iyo xurriyad iyo madax banaanida dalka iyo dadka ogaadeenya. Waa hubaal, waan hubaa, waan helaynaa xurriyadda goor ay ahaataba, waan gaadhaynaa xurriyadda. Ummad kasta waa la gumaystaa, ummad kastaana runtii ummad kasta runtii waa la gumaystaa, ummad kastaana runtii gumaysi way martaa, ummad kastaana quwad ka xoog badana way qabsataa, wayna ka xoroobaan. Waqtigii run ahaantii Afrika la qaybsanayay
ayaa run ahaantii qayb gumaysigii caddaanka ahaa inoo helay wuxuu inagu wareejiyey gumaysiga abasiiniya waana ka xoroobaynaa goor ay ahaataba hase ahaatee shacabka reer ogaadeeniya ee geesiga iyo dhalinta reer ogaadeeniya ee gudaha ogaadeeniya joogta khaasatan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa dhalinyartii aan run ahaantii yacni garanaysa iyo bulshaweyntii soomaalida ogaadeeniya ee geesiga ahayd ee aan run ahaantii gudaha ogaadeeniya aan run ahaantii yacni garanaysa aan isku arki jirnay run ahaantii yacni garanaysa aan wada joognay dhammaanba bulshada reer ogaadeeniya meel kastoo aad joogtaan waa in aad run ahaantii guntiga dhiisha iskaga dhigtaan gumaysiga wayaanahana aad iska dulqaadaan waa hubaal waana xaqiiqa geesiyada halgamaya ee jiidda hore ku jira ee cadowga xabadda la hortaagana waa kuwa keliya ee dowlad iyo dal xor a keenaya weeye idam allah waana hubaal dhallinyarada reer ogaadeeniya ay waxaan nahay birlabka ama run ahaantii hormuudka bulshada reer ogaadeeniya waxaana nahay tiirdhexaadka ummadda ogaadeeniya mar kastana waa in aynu hormuud u ahaanaa halkudhiggeenna ah guul ama geeri waa inaan xoojinaa odhaahda ah ama halkudhiggeennii ahaa mintid midnimo isku tashi guul allaahu akbar waan ka xoroobaynaa gumaysiga etoobiya waan ka baxaynaa gumaysiga etoobiya waana run ahaantii iska dulqaadaynaa kooxda tigrayga ah ee tirada yar oo hadda cadow badan yeelatay islamarkaa iyada ah ay ku kaceen dhammaanba qoomiyadihii etoobiya iyo shucuubihii ay gumaysan jireeni marka runtii wayaane waxaa la dagaalamaynay wayaane oo xulfo badan leh ayaynu la dagaalami jirnay innagoo keligeen ah wayaane oo xulfo badan leh ayaynu ka adkaanay innagoo keligeen ah wayaane oo xulfo badan leh ayaynu meel saaray oo xeryihiisa ka soo bixi waayay innagoo keligeen ah maanta waxaan haysanaa garab aad iyo aad u fara badan maanta waxaan haysanaa saaxiibo aad u fara badan maanta waxaan haysanaa dad iyo run ahaantii yacni ma garanaysa ay quwad aad u xoog badan maanta waxaan leenahay oon ku faanaynaa ciidan aad iyo aad u xoog badan maanta run ahaantii waxaan haysanaa bulsho geesiyaal ah oo aad iyo aad ugu bisil halganka dhallinyarada reer ogaadeeniya ee joogta gudaha ogaadeeniya waxaan ku dhiirigelinayaa halgamayaal ina aad mar kasta noqotaan dadka run ahaantii mar kasta bulshadooda iyo dadkooda hormuudka u ah waa in aad mar kasta ku dhiirataan raadinta xaqa iyo xorriyadda ogaadeeniya waa in aynu mar kasta fulinaa ballantii awowyaasheenay ahayd dowlad iyo dal xor ah waa inaynu mar kasta aynu ka rumaynaa riyadii awowyaasheen ee ahayd ogaadeeniya xor ah halgamayaal barnaamijkan waxaa magaciisa la yidhaahdaa xanuunka jeel ogaadeeniya waxaan xaadirka u ahaa soo jeediye waa aniga oo ah shaqsiga ay run ahaantii dhacdadani ay ku soo dhacday si dhabana idinka sheekaynaya magacayguna waa amiin maxamed oo ku magac dheer amiin xaqdoon waana sii wadi doonaa barnaamijka insha allah waxaana idin leeyahay ogaadeeniya ha xorowdo allahu akbar xaquna ha guulaysto waxaan aad iyo aad aan halkan uga salaamayaa madaxda jabhada wadaniga xoraynta ogaadeeniya warbaahinta reer ogaadeeniya ugu horeeya ilays t v wariyayaasha reer ogaadeeniya iyo dhammaanba shacabweynaha reer ogaadeeniya meel kastoo ay joogaan waxaan idin leeyahay halgamayaal aan sii laba jibaarno halganka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu
Ethiopia sits at the heart of the Horn of Africa. The Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, the EPRDF, have been in power since 1991. It is a brutal dictatorship which suppresses the people, rules by terror, and violates fundamental human rights. The Ogaden region in the southeast corner of Ethiopia borders Djibouti, Kenya, and Somalia. It is a dry, arid land, desperately poor, but due to the discovery of oil and gas reserves, it is potentially one of the wealthiest parts of the country. Way kastan jeelkii igeeyeen marka way marjiyeen oo waxay ugu dabeen xarig silig ay ugu dabeen marka in far badan markay dabi jireen barigi damana jeelka ii daayeen gaariga isaareen waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho weyn oo laga jeexay laastiig hoosaa looga jeexay in baabuurta sheegooda ay ila dhaceen oo jabo la dhaho dhabarka igala dhaceen halkan bay igala dhaceen gamcaha igala dhaceen waqtigii shan gabdhood baa la raaciyo oon goobta wada joogno gabadha ugu roon 1919 bay jirta ta ugu yara 15 jirbay waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelo ay iyaduna qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen markii dambe gabdhihii ka jabeen dhar way ka jexjexeen baatigii shiidka way ka jexjexeen iyagoo waxay keeneen xabad xabad go ay gabdhuhu saa isugu duubeen markay saa isugu maraanna ay ka jiidayeen waxay sababeen in kumanaanku waa u dhashay dalka ogaadeenya inay u soo qaxaan xeryaha qaxoontiga waxaana sii kordhayay maalin maalinta ka dambaysa dadka ka soo cararay xabsiyada gumaysiga ethoobiya waxaana ka mid ahay dadkii ka soo baxay xabsiga jeel ogaadeen STV ayaa waxa uu warantay haween dhawaan ka soo baxay dhulka Ogaden oo ku xidhnaa jeel Ogaden haweenkan ka soo baxay jeelasha gumaysiga Ethiopia ayaa ilaa STV uga warantay dhibaatada dilka kufsiga iyo jirdilka leh ee lagu geysto haweenka jeel Ogaden Maxamed Maxamuud Qayo oo ah komishinerka maamulka jigjiga u adeega gumaysiga Ethiopia ayaa ka mid ah dadka dhibaatada soo gaarsiiya haweenka Soomaalida Ogaden ee ku xidhan jeel Ogaden Maxamed Maxamuud Qayo dadku gacantisa ku dilay waxa ka mid ahaa Seyne Mowlid oo ka mid ahayd gabdhihii faraha badnaa ee ku dilay far badan ayaa dhintay marka adigu sida gabdhaha kale tan ka tilmaamo gabadh Seyne Mowlid la dhihi jiray iyadoo jirtay ayaa u dhamaatay nin qayb la dhaho oo waqti
haatanna waxaan soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkeena waana ku ahbaaday STV oo inay kaga tagna sida ay nabadgelyo